إنا لله وإنا إليه راجعون بروفيسور حليبال محمد برخد ميغني حمال وحو كدشاي مغالدة بورما سنتكي كوني يسغال بغول يتضبي يافرتنكي إساغو كبر بار إسلام مغالدة بورما وحبرشدي سيهو سدحي يسربا وحو كسوقاتي إسلام مغالدة بورما إي حرنت قبل كاوضل وحو نكسو مدها عرضيد الدفعة دي وقوه الرئيسي إي كقلي كبسي كل يدي وحبرشدا إي توبرك معلمين تا شامعة دومد الصومالية دي لفولي سنتكي كوني سجال بقول إيه صدق هي تطباتن كي وحاو كتخصص علوم تساينس كا كارها نمادة بيولوجيا برسارة بروفيسور محمد برخد ميجني وحاو إيه بدن كسو شقيه معلن ما يسقو عرضي فر بدن وحصو براي وحاو كسو شقيه مقالو إنك مقدشو مركا شيخ إيه قبلي وحو قيب لحال له كسو قاتي دجين تمناهج توح برشاي ربحين تعلوم تساينس كا دلكي سوماليا سنة كي كون إيه سجال بقول إيه تطبي إيه تطباتن كي markii dalka jamhuuriyadda Djibouti ay xornimadooda ka qaateen dalka Faransiiska ayaa professor Maxamed Barxad Miigane waxa uu wareegay dalkaasi isagoo halkaas iska deganaa isla min ahaantaana kamid ahaa dadkii ka qayb qaatay diyaarinta aqoonyahanadii wadankaasi Allahu naxariiste professor Maxamed Barxad Miigane dawladda dalka jamhuuriyadda Djibouti ee xilligaas xornimada qaadatay ee uu madaxda ka ahaa madaxweyne Xasan Guuleed Abtidoon ayaa waxa ay deeq waxbarasho ugu dirtay jaamacadda dalka dibadiisa oo Mareykanka iska leeyahay oo ku tala magaalada Beirut ee xarunta waddanka Nuugland oo lagu magacaabo American University kadib markii uu dalka dib ugu soo laabtay waxa uu bilaabay ganacsi gaar ah kaasi oo uu ka soo shaqeynayay ilaa iyo sanadkii 1986kii markaasi oo uu noqday hormoodkii ururka samafalka ee lagu magacaabi jiray GWS hay'adani ayaa waxa ay gacan weyn ka soo geysatay dib u dhiska iyo horumarinta dalka iyadoo mashaariic kala duwan oo wax ku ool ahna ka fulisay gaar ahaan gobolka Awdal kadib burburkii dawladdii dhexe ee Soomaaliya waxa uu gacan weyn ka soo geystay dib u heshiisiinta beelaha iyo adkeynta nabadgelyada Soomaaliland markaasina waxa uu ka mid noqday xildhibaanadii ugu horeeyay ee ka mid ahaada golaha wakiilada ee baarlamaanka Soomaaliland ee lagu soo xushay shirweynihii dugsiga sare ee Sheikh Cali Jowhar ee magaalada Boorama sanadkii 1993kii isla jagadaasi ayaa waxa markale dib loogu soo doortay inuu ka mid noqdo xubin ka tirsan golaha wakiilada ee baarlamaanka Soomaaliland sanadkii 2005tii xilligaasi oo laga soo doortay gobolka Awdal isagoona ka soo baxay xisbigii xilliga talada dalka hayay ee Udub xildhibaan Maxamed Barxad Miigane Allahu naxariiste waxa uu in badan soo ahaa gudoomiyaha gudida joogtada ee golaha wakiilada Soomaaliland ku dhawaad muddo 20 sano ah waxa uu door lixaad leh ka soo qaatay sharci dejinta dalka iyo dhismaha haykalka dawladnimo waxana in badan lagu xasuustaa inuu ahaa aqoonyahan ka mid ah kuwii dhidibada u taagay horumarka dhinaca jaamacadaha dalka oo ay ka mid ahay aasaasayaashii jaamacadda Hargeysa waxa uuna halkaasi ka soo qabtay xilal kala duwan oo ilaa iyo haatani uu ka soo ahaa bara sare Allahu naxariiste professor Xilibaal Maxamed Barxad Miigane waxa uu muddadii ugu dambeysay ku xanuunsanaa cusbitaalka Al-Hayaad ee ku yaala magaalada Boorama maalintii shalay ahayd ee taariikhdu ku beegnayd 30 bisha Maarij ee sanadka 2015 ayuu halkaasii ku geeriyooday markiiba waxa taxsi ka diray madaxweynaha Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilayo iyo gudoomiyaha golaha wakiilada Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciiro Allahu naxariiste professorka ayaa maanta waxa lagu aasay xabaalo ku yaala dhinaca garoonka diyaaradaha ee magaalada Boorama isagoona ifka kaga tagay laba xaas ah iyo 11 qof oo u dhalay iyo wixii ay sii dhaleen inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun wa Ibraahim Cabdullaahi Ibraahim Suxuufi magaalada Boorama